maadaama aanan boqorka hawiyo aan ku baro oon ku tuso dhaqanka hawiyo oo saxda ah. Haw samayn dhaqan, haw tilmaamin, haw diiwaan gelin. Nimanaan ceelka tegi karin oon banaanka u bixi karin. Haddaad dadka dhaqan uga dhigto ra-iisul wasaare, arrintaas waxaan leenahay dadka dhaqanka ra-iisul wasaare aan ku barno. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse, waxaan rabaa aad iyo aad madaxweyne ra-iisul wasaare u mahadsan tahay dib u dhigista ra-iisul wasiirada iyo kala xulashada iyo qaabka aada ku waddo waa aad iyo aad u wanaagsan tahay. Inkastoo ay tahay ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa ka boqor ahaan, waxaan kuu soo jeedinayaa laba arrimood. Arrinta koowaad, inaadan u dirin ninka ariga lagala quustay, inaan geela loo dirin. Wasiirada aada keenayso waxaad ku imaanayaan 4.5 qolo kastana wasiira ka imaanayso. Wasiir markaad u timaado asagoo hadda xildhibaanka, waxaa horta soomaalidu waxba isaga qaldan, xildhibaanku inuu wasiirka asagu doono oo wasiirkii soo doonto xildhibaan ahaadaahu waa shay aada u cajaa'ib ah, shay aada u xanuun badan, waa shay dhib ah, waa shay lagooye ah. Sababtoo ta ninkan asagoo lacag u bixiyey $500,000 u bixiyey, wuxuu rabaa inuu ka jaro oo ka keeno oo dalka ka arusho lacagtii asagu uu ku soo baxay dib inuu u keeno. Haddii wasiir laga dhiga marka, oo dowladdii wasiir ka dhigto, oo ra-iisul wasaare wasiir ka dhigo, shalana doorasho kuma soo bixin, lacag ku soo baxee lacagtii inuu dalka usoo doono. Waxaan leenahay wax caaqibaa oo meesha ka imaanaya wasiir ka imaanaysa, caaqiba ka imaanayso meesha kama muuqato. Waxaan leenahay marka ka boqor ahaan waxaan leeyahay ra-iisul wasaare kuwii hore lagu qatalmay ee dalka soo gubay ee waxba qaban ee wadooyinka jaray ee dowladdii hore naafeeyey, waxaan leeyahay hadii hoosu celiyo ko waxaad kala tashataa, magala tashataa dadka dhaqanka ee Soomaaliya oo dhaqanka loo yaqaano. Waxaan kaa rabaa ra-iisul wasaare, waxaan maqlay hadda maalin dhaweed shalay iyo maqan waxay ahayd in la yar dhaqanka baa ra-iisul wasaaruhu la hadlay oo ra-iisul wasaaruhu la kulmay. Ra-iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa laba shay, waa kaa codsanayaa, waana codsi waana talo. Marka koowaad waxaan ku leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed hadda ka hore god lagu ridi, god buu ku dhacay. Biyuhu markii roobku yimaado waxaa biyaha hore waxay keenaan oodo iyo qodxa iyo waxbaa la socda. Biyaha dambaa waxay yihiin biyaha oo nadiif oo dadku cabbi karo. Ra-iisul wasaare nadiif baa tahay, biyaha dambe oo magaciisiga ahaa tahay. Dadkii hore marka ee aada ogtaho taqaano dowladdii aan la shaqeyn jirnay iyo tii hore la socon jiray midna maahan odayaal maahan. Odayaasha aan ku barno ma taqaanid, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee dhaqanka loo yaqaano oo qabaa'ilada matala oo gobolka Banaadir, waxaan kaa rabnaa aqoon dhaaxa kuma lihin wax ma taqaanin, laakiin waxaa kaa aqal kaa xoogaa madmadow kaaga jira odayaasha dhaqanka iyo kuwaan dhaqanka ahayn. Dad aan dhaqan ahayn ta keento in la yihaha dhaqanka iyo la shira suurtagal maaha, mana noqonayso waxaan qaadan karnana ma dhaqanka iyo la shiray. Okay, war maxaa dhaqan la yihaha, muxuu yahay dhaqanku, muxuu qabtaa shaqadiisu maxay tahay? Dhaqanku wuxuu yahay shaqadiisuna ay tahay nin kasta huba ugaaska iyo suldaanka iyo boqorka iyo nabadoonku waxay isugu xiran yihiin inay qabaa'ilka wixii gala ama dowladda ka gala ama dowladdu iyada ay ka gasho dad ka keeni kara inay yihiin dad. Markaa inta la sameeyo lasoo aruushiyo kaarar loo keeno qodxii aan qulay matalan aan la arago hadalko markay hadlaana dowladda aan gaarsiin karin codka oon dhihi kara war dowladdii intaan baan ka keen, war dowladdii intaan shaqaalahan ka wadna, war dowladdii intaan oo maaragtay xuquuqahan ka helnay, war dowladdii wax oo ay ku filan tahay, ay ku filan tahay keliya fiiri waxaa ku filan ra-iisul wasaare u tagnay, waxaa ku filan ra-iisul wasaare la soo qadayna dad ay ku filan tahay inaad dhaqan ahaan noogu matasho ra-iisul wasaare. Aada iyo aada iyo aad aan arrintaas maaragtay aan uga xunnahay. Waxaan leenahay dhaqanka aan kuu tilmaano waan ku shalay, waa ku caleema saarnay, sidii baan kuu taageersannahay, hana nicin ku nicimayni. Waxaan dhaqanka ahayn hanoo samayn, dhaqankeenna dhaqan ahayn hanoo samayn, hanoo samayn dhaqankeenna dhaqan ahayn hanoo samayn. Annaga ku barayna dhaqanka, kuwa aad u yeerayso annaga kuwii dhaqanana annaga ku barayna, kuwa dhaqan ahayn annaga kula barayna. Ma rabno annagu in
$2,000 ama $1,000 ama $500 jeebka dadku u dhigo inuu tan sii dhuntaas oo dadku u geeyo u yiraahdo war u geeyna dawladda waxba uga keenin inuu yiraahdo dhaqanka yaa la soo kulmo marabno waxaan ka codsanayay ka boqor ahaan shalay waan ku amaanay maantana amaantiyan kula fadhina aan ku barno boqorka maadaaba aanay boqorka wiyaan ku baro oo ku tuso dhaqanka hawiyo oo saxda ah haw samayn dhaqan haw tilmaamin haw diiwaan gelin nimana aan ceelka tegi karin oon banaanka u bixi karin haddaad dadka dhaqan uga dhigto ra-iisul wasaare arrintaas waxaan leenahay dadka dhaqanka ra-iisul wasaare aan ku barno annagu waad og tahay weli hadda tii kaloo adiga ra-iisul wasaarehi ka horreeyey mudane xasan cali khayr wuxuu sameeyey dhaqan isagaa u gooni ahaa isagu ammaani jireen isagaa u heesi jireen uma ahayn dhaqan kuwaan odayaashii mar dhaqanka ahaa ee qabaaliyiinku ay lahaayeen ee la doortay oo horjoogayaasha ahaa waxay joogaan magaalada muqdisho waxay fadhiyaan magaalada odagii aad ugu dhiibi laheed wasiirka suldaankaad wasiirka ugu dhiibi laheed boqorkaad wax ugu dhiibi laheed way fadhiyaan inaad marka dad kale salaadiin intan laga dhigo cimaamada loo soo saaro la yihahdo salaadiintii alla sirtay mudane xamsuuq nama qabato nama qabato mar koowaad nama qabato mar labaad nama qabato mar saddexaad nama qabato waxaan leeka aan weliba kaa codsanaynaahoon ku sheegayna dhaqan aan saxa inaad dhaqan nooga dhigto intaasa ka la yaraaha tahay nin aqoonyahana tahay nin soomaalida kale yaqaana tahay nin dhaqanka yaqaana tahay nin dalka joogaa tahay nin dabada wax walbaa taqaana ha nooga dhigin dhaqan waxaan marka ka cudur daaranaya oo aan ka cudur daaranaya aan cudur daar ka bixinaya dadka aan dhaqanka ahayn inay dhaqanta isku tilmaamaan ay dadka qabaa'ilada soomaaliyeed ee xildhibaanada soomaaliyeed xildhibaanada odayaasha soomaaliyeed waxaan ka codsanayna oon leenahay dadka qolada walba way taqaan dadka dhaqanka dadkooda dhaqanka way taqaana dadka aan dhaqanka u ahayn inay iska joojiyaan adinku dhaqan maahidine dhaqan raadsada dowladdana ra-iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa oon kuu sheega boqoraan kuu sheega anaga farta ku tilmaamayna ani hadda kula hadlay ka boqoraan weli abadkay siyaasi lama shukurin lama kulmin mana aadin waayo sababta oo ta haddii la sameeyo wixii lagu a waxaan haddii la sameeyo waxyaaba badanaa ka imaanaya marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare mudane xamse wax hadalkaan ku leenaa fariintaas ha ku soo gaarto soomaaliya dhaqan aysan ahayaan loo samayn maxaa cabdullahi farmaaja u sameeyey waad ogtaha waxaa ka dhacay hadda hadda dhaqankii dhaqanka ama aad waddadii hore qaadiinna waa lagu lumaya ha laga leexdo dadku dhaqan buu leeyahay annagaa kuu tilmaamayna annagaa kuu tusayna annagaa kuu caddaynayna kuwii dhaqanka dadka dhaqanka ee soomaaliyeed oo dhaqanka loo yaqaano annagaa ku tusayna dadaan dhaqan ahayn dhaqan ha ka dhigin qof kasta oo ku yira dhaqanaan inuu dhaqan yahay in kale maxaa lagu kala ogaan karaa waa in la kala ogaadaa qofkan wuxuu dhaqan ku yahay wuxuusan ku ahayn marka waxaan leenahay madaxweyne ra-iisul wasaare aad iyo aadan kuu salaamayaa magacii waa boqor cabdi axmed boqorka beelaha wiye